arrimaha taagan ee ku saabsan dastuurka. Dastuurka waa loo baahan yahay in la dhameystiro ama la saxo. Laakiin dastuurka hadda doodis socoto waa dastuur cusub. دستور لرهو إن لغو بدلو دستور كان حد دهي سنوهي دستور كا مركا و نسوبي هينا وحالو مرا بروسس كدوان كان حد ده سعودا دستور كا مركو نسوبي هاي وحالو مرسيا جداد كدوان وحاوغو هرهي إن خواروه أي كاقب قلان هاوشان إنو مدى سوماليد ملكست إي جوغان ورد بلشادا iyo dadka stakeholderska laga tashado oo cid walba taladooda la weydiiyo iyo waxay ku darsan karaan. Waxaan ognahay dastuur marka la sameynayo oo weliba anagu aan u leenahay khibrad dastuuradii hore ama chartaradii hore sidii loo develop gareeyey ama looga shaqeeyey laga soo bilaabo xilligii carta iyo xilligii imbigaati. Waxaan ognahay chartarkii arta wuxuu dhalay chartarkii ama axdi qarameedkii imbigaati ayuu dhalay. Aan ognahay kii imbigaati inuu qaatay saddex sano in la bilaabo 2002 la dhammaystiray 2005 taasoo ay ka qayb galeen ama ay u codeeyeen erga ka kooban 3,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Chartarkaasi waxaa ku yimid TFGD oo lagu doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo officially aan ku qaadanay nidaamka federaaliga ah baarlamentarigeenii oo dee sistemkeenii dowladnimada uu saas uu ku dhashay ama uu sii socday. Hadda dastuurkaan haysano wuxuu qoraalkiisa kasoo bilaawday 2005 wuxuuna dhammaaday 2012 isna wuxuu soo maray marxalado kala duwan in laga talageliyo cid walba oo Soomaaliyeed. Cid walba waxay isan raali ka ahayna laga saaray. Markii dambena 2012 looga baxay transitional governmentigii kumeelgaarkii looga baxay oo magaalada Muqdisho la keenay 825 ergo halkaasna ay ugu codeeyeen una noqday dastuur kumeelgaar ah. Dastuurkan kumeelgaarka ah ma dhammaystirna, waa loo baahan yahay in la dhammaystiro. Mar walba dee cid walba waxay tiraahdaa waa dhammaystireynaa. Ciddiidan in la dhammaystiro ama la saxo waxaweye perfect maaha, saxiidii u baahan yahay. Ciddii timaadana waxay tiraahdaa waa dhammaystireynaa, in la dhammaystirna waa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna dastuur cusub. Haddii dastuur cusub aan samaysanaynana waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo prosesskaas hore oo aan naqaanay in la marsiiyo. Kan hadda wuxuu ku bilowday in madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu publicly uga hadlay in loo baahan yahay laba xisbi sistemkaana in laga guuro. Waxaa ku xigtay in dowlad goboleedyada 2023 bishii May dhammaadkeedii 27 May ay ku soo gabagabeeyeen heshiis ay ku bedelayaan dastuurka. Waxaan ognahay qodobka koowaad ee heshiiskaas wuxuu qorayaa sida uu ku yimid dastuurkan cusub oo hadda laga shaqeynayo, ama aan rabno inaan ku bedelno dastuurka hadda aan haysano oo kumeelgaarka ah. Dowlad goboleedyada waxaa la siiyey hal sano oo dheeraada. Dowladda federaalka ahna waxaa la siiyey iyadana dastuurkan cusub inay qorato oo hadda maanta laga hadlayo cutubkiisa afraad. Markaa fiiriso cutubka afraad yaa sheegaya inuu dastuurka cusub yahay. Mathalan, cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa habka doorashooyinka iyo matalaadda shacabka. Wuxuu ka hadlayaa nidaamka baarlamentariga inaan ka guurno oo aan u guurno nidaamka presidentialka. Waa nidaam cusub oo aan horay annagu aanan u lahayn. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo dadku inay codeeyaan oo si xor iyo xalaal loo qabto doorashada,
marka laga guuray system marka waa nidaam cusub iyo dastuur cusub qodobkaana waa xawaye qodobka lagu ilaalinayo dastuurka dastuurku wuxuu ilaaliyaa dowladnimada wuxuu ilaaliyaa qaranimada qodobkaana wuxuu ilaaliyaa dastuurka maxay yeelay waa meesha lagu doorto dadka ilaalinaya dastuurka oo ugu horeeyaan xildhibaanada lagu doorto gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynahana lagu doorto marka waa madaxii yaan oran karaa madaxii dastuurka dastuurkana waa blueprinting ama lagu hagaayo dowladnimada iyo qaranimada macnaheedu waxa weeye marka halkaana ka garanaysaa ka garanaysaan habraac waxaan oran lahaa cutubkan inuu yahay cutub cusub waana sheegayaa hadda qoraalada hadda lagu qorayo dooda waa cutub cusub oo ka kooban 15 qodob marka waa sheegay haddii uu yahay dastuur cusub qaabka loo marayo marka haddii uu dastuur cusub yahay oo aan loo dhammayn maxaa dhici kara horta marka koowaad annaga systemkeenna ama nidaamkeenna dowladnimo waa federaal federaal wuxuu ka kooban yahay dowlad goboleedyo loo baahan yahay ee lagala tashado golaha wadatashiga qaranka ee la qabtay sanadkii lasoo dhaafay oo la rabo in lagu sharciyeeyo dastuurkan cusub looma dhammayn oo waxaa ka maqnaa hal dowlad goboleed yaa ka maqnaa dowlad goboleed puntland ayaa ka maqnayd oo qaadacday inay ka qayb gasho wixii ka soo baxayna si ofishale u diiday marka haddii aan lagala tashan waxaa la rabaa in la ogaado maxaa la jabiyey ilan nidaam iyo dastuur iyo system yaan leenahay oo sheegaya wax walbaba ama wax walba ay ku qoran yihiin waxaa la jabiyey qodobada kontonaad kontoniyo koowaad kontoniyo labaad kontoniyo saddexaad iyo kontoniyo afaraad ayaa la jabiyey oo tusaaleynaya wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada caddeynaya in lagala tashado waxaa intaas dheer qodobka 142 oo qeexaya habka iyo mabaadiida maxaan ku raahdaa federaaliga ah oo dowladda federaalka ay tahay inay kala tashato dowlad goboleedyada wax alla wixii ku saabsan federaalka waa ognahay dowladda federaalka dastuurka wuxuu qeexayaa inay leedahay 4 arrimood oo aan loogu imaanin waa arrimaha dibadda waa arrimaha maaliyadda iyo lacagaha waa arrimaha immigrationka iyo socdaalka iyo jinsiyadaha iyo arrimaha difaaca 4taas looguma imaanayo laakiin inta kale oo ay doorashooyin ka mid tahay waxa weeye wuxuu leeyahay in lagala tashado dowlad goboleedyada marka haddaan lagala tashan dowlad goboleedyo oo ururada bulshada aan lagala tashan sidee loo keeni karaa dastuur cusub halkaas khalad weyn ayaa xaqiiqdii ku jira cutubka naftigiisa oo hadda maanta laga hadlaayo ama maalmahan laga hadlaayo ee 4aad mabaadiidiisa aasaasiga ah wuxuu leeyahay si doorasho loo qabto waa in ummadda aan la kala dirin in la ilaaliyo wadajirkeeda in midnimadeeda la ilaaliyo ayuu leeyahay waxaa intaas dheer wuxuu leeyahay in nidaamka doorashooyinka laga ilaaliyo colaadaha iyo qallaasaha iyo wax alla wixii khilaafaad keeni kara wuxuuba ku dhashayba dastuurkan cusub qallaaso ayuu ku dhashay maxaa yeelay ururadii bulshada lagama qaybgelin dowlad goboleedyada lagama qaybgelin si fiican loogama shaqaynin isaga naftiisaas khilaafsan cutubka naftigiisaas khilaafsan meel wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay siyaasadaha iyo xisbiyada faraha badan uu leeyahay marna wuxuu leeyahay laba xisbi ma aha macnaha wax aada looga fakaray oo khubaro loo dhiibay oo muddo laga shaqaynayay oo ummadda tale laga siiyey oo laga ilaaliyay wax alla wixii keeni kara khilaafaad ama dhaawici kara midnimada iyo wadajirka dalka maxaa dhacaya marka haddii sidaan lagu socdo marka oo horey loo socdo oo la yidhaahdo loo joojin maayo waa la dardara hadday taas timaado maxaa dhici kara waxaa dhici kara dadka maqan dowlad goboleedyada maqan soomaalilanda lagama hadlin oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraa in laga shaqeeyo iyo dhul wanaagsan khaatumo mathalan
قرالك ودم بيو شيء جاية إلا أقوم صدي أو كم تاعي براسس كاي كم تاعي أو مدحوين هذي وهالكيميت أو سوين لوس ودوي إذا نفتي الحب عن تاعي إلا غلط الشدو ورد بالشدة علم هذا هوانك عدوا بين غلط الشدو أنت عصر الله مرسين وحدعي كارث مرك إن يقولن إيرهدان بعدما أنا جتحي أن أول كهشيني أو ماشي يالي أو ترى أن محكولهين أو دستور كي أنا أن لهين أها أو دولد أن كمد أهين بعدما لقى جوري أو تنا أن لقى تلاجلين أنا كم جرن دولد ما ذي يرهدان يا كم سولة مرك أرنتاس أرنتاس وح كم سولة حل بعنا ذا وح كم سولة قدونك وح كم سولة ما حوينا حقرق محايل إيجا لو داريي ودي جيركا إيوسكو هينتا أمدى صوماليين دستور كان إيجا كدارتي إن إيسن جبين إيجا لغرهبا إن أمدى إسكو هايان أو إيو والاليان إيجا كمسولا مركا حدين مركا الساس لغو صعدو وقادة لبكا تاقا موحو يهي دالكا موحو كجراء جبتر سبن ولي جبتر سبن أنو كمينا بحن حدين أنو أنس قابن وينو oo xilbanaad soo qaban waayaan oo gudoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboladii noo qabsoomi waayaan waxaa khasab ah in beesh caalamka ay garba duub noo qabato waa hadii wali dan laga leeyahay hadii aan dan laga lahayn in la sii daayo hadii la sii daayana tii qof walba tuuladiisi iyo xoolahiisu iska raacanaya qarnimadeena halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeena marka waxaan ku talinayaa dadka masuuliyiinta ah arintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay soo keente dadka inay kala dirto looma baahna waxaa loo baahan yahay waqti xadirka ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga oo la xoojiyo amnigana la xoojiyo oo niyada loo dhiso ciidamada qaranka ee ma aha in laga shaqeeyo wax isku khilaafi karo أما خلاف كيني كرا أما دبات كيني كرا أما دب نودي كرا دول دمدين ولقيت بوحي هي دي دين دي دين كنا حلقة يا با لحب الله دينو سنو ميل تاقنا هذا أوسن سعون لكن وكسو بتبادني وذا جير كيني إيا مد مديني ملو من لكن هدان أردنو أو آن دمعنو إنان سي آن حل حين آن أسعنو وحادعي كريسا إنان كوفنو أما آن جبنبا marka masuuliyiinta qaranka madaxweynaha uu koob ka yahay madaxweynaha dawladda federaalka oo koob ka yahay gudoonka iyo baarlamaanka ba inay naga ilaaliyaan dib u dhac iyo dhibaato cadawgeena inay nooga faa'iideystaan wa salaamantihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.